mararka laga helayo deegaanka Runurgood ee Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasii uu maanta ka dhacay qarax ee dhaawacyo u geystay ilaa 3 masuul oo ka kala tirsan degmooyinka Kaxda iyo sidoo kale Wadajir waxa dadkii dhaawacmay ku jiray gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee kaas oo dhaawaciisa loo soo qaaday sida xogtaan ku helnay magaalada Muqdisho hadaba arrimahaasi iyo kuwa kale ayaan rabnaa inaan wax ka weydino Maxamed Fanax Kadare oo kamid ah mas-uuliyiinta ama saraakiisha ciidanka ugu dhow ee gudoomiyaha dhaawacmay ee degmada Kaxda gaar ahaan gudoomiyaha arrimaha bulshada ee hadaadi maqlayso Fanax Kadare markii hore soo dhawow markii iga wax sharaxaad inaga siisaa sida ay maanta wax u dhaceen walaal waa dhawahay maantana qaraxa dhacay alxamdulillaah waan dibki sida loo maleeyahayna ma naqan magarad haye iyo sida wax loo rabaan uma naqan marka qaraxaasi xaguu ka dhacay Fanaxow waa ka dhacay degmada Runurgood iyo inta u dhaxla Rowlagaab tuulada Rowlagaab waa gartay xilliga qaraxa uu dhacayay marka mas-uuliyiinta dhaawacmay iyo ciidamada maxay ku howlanaayeen marka shaqadii dowladdu waad matay ku howlanaayeen waxa waaye howlgalada la socday waa ciidanka gobolada Runjeeyeen gobolna waxa waaye baabuurtay saaran Soomaa waa gartay marka meenadu ma waxay ahayd mid dhulka lagu aasay oo gaariga qabatay mise xilliga mas-uuliyiinta dhaawacmay way socdeen maya maya meenada meena dhulka ahayd dalka samayeen waa gartay marka dhaawacyada ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyay waa intee maya maya gudoomiyihii bisa ku dhaacmay ahna sirkaal xoogga dalka wax kaloo dhaawac dheeraad ma jiraan baabuurkana ciidan saraafay 4 askari ka badan waa joogteen habadna kuma gaarin marka dhaawaca gudoomiyaha dhaawacmay arrimaha bulshada degmada Kaxda bal waa sidee xaaladiisa maadaama aad ahayd qofka ugu dhow gudoomiyaha marka la eego gudoomiyaha xaaladiisa aad aad u fiican tahay haddana waa fiican yahay isbitaalka la geeyay xaaladiisa oo kale dhahay marka haddana dadka sidee sheegayaana ma ahan wax naga dhinta ma jiraan dhimasho ma jirto dhaawacaas waxaan ahayn ma qabno waa gartay qaraxa markuu dhacay marka wax iska horimaada oo dhacay miyaa jira mise xaaladdu markaa waa ay degtay maya maya hal baalo telemirin hadda hal baalo telemirin haddana waa sii socnaa erow la gaabana sii gala weyna sanadayn hore u socda maana istaag male waa gartay marka maamulkii Kaxda iyo kii Wadajir iyo mas-uuliyiin kale ku sugan Runurgood maxay tahay waxyaabaha halka ay u joogaan hadda labada gudoomiye waxaan jiro gudoomiye maxamed cabdulla degmada Wadajir waxaan la joogaa gudoomiye Garis Baaley labadoodan hadda shaqada waa socotaa hadda caawadan hadda ay soo erow la gaabana sii gala weyna waa gartay marka xaaladda deegaanka aad ku sugan tihiin ee Runurgood oo ciidamada dawladdu ay la wareegeen waa sidee markan aad iyo aad wax dhibaato ma ka jiraan degmada Runurgood aan qabanay waa la wareegnay waa xaqiijinay okay waay Runurgood aan ugu gudubnaa isku raacnay Runurgood aan ugu gudubnaa caawa shaqayn istaag ma sidoo si tucanaysa waxa iyo jabka helmayna maana hore u sii socayna aad buu maasiyahay kaasi waxa uu ahaa Maxamed Fanax Kadare oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhow gudoomiyihii dhaawacmay ee arrimaha bulshada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir aad baad u mahadsantahay Kadare shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabeelle iyo koonfur galbeed Soomaaliya Beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde ee Muqdisho dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada wehel ka dhiga Beko oo mar walba isticmaala